kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaa dunida oo ku soo gudbino warbixinta diblomaasiyadda ee dagaal kasta. Warbixintan waxaan idinku daroogi doonaa maxay tahay sababta Ruushku diyaaradiisa uu isku daray laba. Khubarada militariga ee Ukraine iyo reer galbeedka ayaa ka hadlaya in Ruushku uu xalliyay dhibaatada diyaaradiisa ka haystay dagaalka Ukraine, iyagoo qiraya in hubkii reer galbeedka ee la siiyay Ukraine ay saaxiib la noqdeen duqeymaha ee diyaaradaha ee dalka Ruushka, halka Ruushku ay ka fogaatay in mid ka mid ah diyaaradaheeda xitaa ay soo rido dalka Ukraine si ka duwan bilowgii dagaalka. Iyo macluumaad kale ee u diyaargarooba ciidanka Ruushka ayaa labanlaba u adeegsanaya diyaaradiisa dagaalka sida soo 25 iyo soo 34. Inta lagu guda jiro howlgalka dagaalka ee ka socda bariga Ukraine, siday noo sheegeen warbaahinta dalka Ruushka Investia oo wargeys maalinlaha oo kasoo baxa dalka Ruushka ayaa wariyay in shaqaalaha diyaaradaha soo 25 ee weerarka iyo diyaaradaha kale ee soo 34 inta badan si wada jira ay u shaqeynayaan. Inta lagu jiro howlgallada dagaalka ee gaarka ah ee lagu difaacayo gobolka Donbas, khubarada militariga ayaa ka hadlaya in sirta ugu weyn ee ku duugan halkani in labalaba diyaaradiisa Ruushku uu isugu daro ay tahay in mid ka mid a inta ay bartilmaameedsanayso oo ay burburinayso qalabka militari ee Ukraine ee dhulka, midda kale ay jahwareerinayso qorshayaashan ee Ruushka. Ayaa sidoo kale waxaa walaac ballaadhan ay ku abuurayaan taangiyada wadmaha reer galbeedka ay siinayaan dalka Ukraine oo si aada ugu nugul in diyaaradahani ay burburiyaan. Inkastoo diyaaradahani ay yihiin kuwo qadiimi ah, haddana shaqooyinkooda militari iyo howlgalladooda ay qabteen toddobaadadii lasoo dhaafay ayaa shaaca ka qaadaysa sida howlgallada diyaaradahani ee wada socda ay wax weyn uga beddeleen jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Donbas. Sida shaaciyay wargeyska Ruushka ee Investia 26 February, saraakiisha Ruushka ayaa sheegay in laba diyaaradood oo ah soo 25 ay weerar xoogan ku qaadeen iyagoo adeegsanaya bombooyinka F-500 fadhiismaha kooxda muntiyiinta ee Ukraine ee Adifka ee jamhuuriyadda dadka Doneski. Sida laga soo xigtay xogtani, dharbaxada ayaa burburisay tiirarka ciidamada qalabka sida ee Ukraine oo ay abuurayeen 9 sannadood ee ugu dambeeyey. Sidoo kale 20 February, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa daabacday sawirada muuqaalada ah oo ah diyaaradaha soo 35 oo ranta ka sameynaya bariga Ukraine, waxaana ay dabooleen bartilmaameedyada diyaaradaha wax duqeeya oo ay weheliyaan diyaaradaha helikopterka ah iyagoo beegsanaya bartilmaameedyada dhulka ee Ukraine. Waa maxay sababta diyaaradeena labalaba noocyo kala duwan aan ugu shaqeynayno? Sida laga soo xigtay mareegta maalinlaha ee Ruushka ee Investia, kaalmada labada dhinac ayaa muhiim u ah turfaha dagaalka elektroniga ah ee firfircoon. Diyaarad raacuhu waxay sidoo kale ula yimaadaa gargaarka weerarka ah. Diyaaradda labaad waxay daboolaan korka marka diyaaradda weerarka ay tahay inay ku duusho meel aad u hooseysa si ay u burburiso bartilmaameedyada dhulka ee cadowga ee Ukraine ee nidaamyada difaaca Manpads. Diyaaradaha soo 25 ee dalka Ruushka waa diyaaradaha taageerada weerarka ee dhow oo la sameeyey xilligii Soviet oo NATO loo yaqaano magaca Fratfood. Khubarada ayaa shaaca ka qaaday in Ruushka diyaaradiisa soo 25 ay la kulmeen khasaaraha ugu badnaa ee diyaarad kasta tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, xeelada cusub ee dagaalka ee Ruushka uu la yimi isku darkiisa diyaaradiisa labalaba waxay beddeshay ciyaarta dagaalka, waxaana meesha ay ka saartay khasaaraha soo gaadhayay diyaaradiisa ee soo 25. Ilaa hadda Ruushka ayaa la ogyahay inuu lumiyey ugu yaraantii 28 ka mid ah diyaaradaha soo 25s tan iyo duulaanka militari ee Ukraine. Marka la eego tirooyinka ay soo ururisay bogga dabagalka militariga ee Oracis oo ku salaysan xaqiijinta muuqaalada, 18 diyaaradood ee soo 25 ee Ruushka ee lagu waayey dagaalka Ukraine, 3 ka mid ah ayaa la rumaysan yahay inay ku burbureen shilal aan ahayn dagaal toosa. Khasaaraha culus ee soo gaadhay diyaaradaha soo 25 ee Ruushka waxaa loo aanayn karaa in si ballaadhan Ruushka u geeyey weerarka dhulka oo ay adeegsadaan xeelado u baahan in duulayaasha dagaalka ay diyaaradooda si khatara ugu duulaan meel dhulka ku dhow. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la arkay hoos u dhac ku yimi khasaaraha diyaaradaha Ruushka ee soo 25
sida sheegay khubro military oo soo xigtay wargeyska military ga falqaya ee Eurasia Times. Ciidamada cirka Ruushku waxay isticmaalaan tabo wanaagsan taas oo keentay in qasaraha diirada soo 25 uu hadda naadir yahay. Noocyada diirada soo 25 waxay bixinayaan taageero dhulka oo ka hooseysa diirada soo 35 ama soo 35 tuliyada dagaalame ciidamada cirka Hindiya ah Fajar Thakral ee u sheegay jaridda Eurasia Times. Halka diirada soo 35 halka diirada dagaalka Ruushka ee soo 35 ama soo 35 ay yihiin diirada dagaalka ugu horumarsan ee Ruushka. Warbixinta wargeyska Ruushka Infistia wuxuu shaaca ka qaaday in diirada soo 34 ay dabool u yihiin marka ay burburinayso difaacyada Ukraine. Diirada soo 25 soo 34 fullback sidoo kale waa mid ka mid ah diirada dagaalka ugu casrisan ee Ruushka. Waa diirada weerarka oo leh awood masaafo ka badan 600 mayl iyo hubka rarka oo dhan 12 tan. Way ku jiraan babooyinka iyo gantaalada loogu talagalay weerarada dhulka iyo hawada iyo sidoo kale gantaalada hawada. Warbixinta oo ka hadlaysa sida Ruushku u soo gabagabeeyey waxyeelada uu kala kulmay diiradihiisa dagaalka Ukraine waxay shaaca ka qaaday maadaama diiradaha soo 25 iyo soo 34 labadaba ay yihiin diirada weerara waxay ku haboon yihiin inay isdhamaystiraan xitaa diiradiisa Ruushka soo 34 sa waxaa la ogyahay inay la kulmeen khasaaro ballaadhani ugu yaraanta 16 diiradood oo Ruushku ku lumiyey dagaalka Ukraine. Inta badan khasaarahan waxaa loo aanayn karaa xeeladaha duulimaadyada hoose ee ku shaqeeyaan diiradaha dagaalka si ay u burburiyaan qalabka military ee Ukraine ee dhulka. Mid ka mid ah isla moodalka diiradaha soo 34 oo ah soo 34 ma oo la casreeyey ayaa kala shaqeeya kii saaxiibtinimo iyagoo dabool u ah diiradaha soo 34 sa inta ay ku guda jiraan burburintooda ee qalabka military ee Ukraine. Iyadoo diiradaha Ruushka ee soo 34 fullback ay si heer sare ugu qalabaysan yihiin si ay u qabtaan si saxa dagaalka hawada iyo weerarada taagan ee dhulka. Diiradahani waxay inta badan ay ku shaqeeyaan hawlgallada qadiimiga ah sida raadinta iyadoo muuqaal ahaan loo helayo bartilmaameedka kadibna la weerarayo. Qasaraha soo gaadhay Ruushka agabkiisa hubka ee sida saxda loo hago ayaa keentay in militariga Ruushka si weyn ay ugu tiirsan yihiin bombooyinka aan la hagi karin. Diiradaha dagaalka Ruushku waa inay si hoose u duulaan si kuwani ay uga gudbaan iyagoo u nugul nidaamka Ukraine ee difaaca ammaan baaris. Diiradaha Ruushka ee soo qaada soo 34 oo ah diiradaha weerarka waxaa qiimaheeda lagu qiyaasaa 4 ilaa iyo 10 milyan oo qodob kale, halka qaar badan oo reer galbeedka ay sii wadaan inay ku adkaystaan in diiradaha Ruushka ee soo 34 ay leeyihiin doorar badan oo ka baxsan weerarka dhulka. Waxaa kale oo muhiim ah in halkan lagu xuso in xitaa ciidamada cirka ee Ukraine ay si weyn u adeegsadeen diiradaha soo 25 hawlgalka taageerada hawada dhow iyo weerarada goobaha dhulka ee Ruushka. Saraakiisha militariga Ukraine ayaa qiray in bilihii ugu dambeeyey ay ku guuldareysteen inkastoo la siiyey nidaamyo difaac oo horumarsan inay soo ridaan xitaa mid ka mid ah diiradaha Ruushka ee xilligii midowgii Soviet